ciidamada ammaanka ee galmudug ayaa xabsiga dhigay odayaal saaka saxaafadda kula hadlay magaalada cadaado kuwaas oo dhowaan ka soo laabtay deegaano ay maamulaan ururka al-shabaab gudoomiyaha degmada cadaado faarax diiriye warsame iyo taliyaha qaybta 12aad ee jeneraal xasan jaamici oo saxaafadda kula hadlay magaalada cadaado ayaa sheegay in lagu guuleystay soo qabashada odayaashan oo muddo la tacaamulayay ururka al-shabaab isla markaasna ku sugnaa deegaano ay maamulaan ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey iyadoo oo aan dhiigna ku daadan dadna ku dhiman dhibaato kalena aysa dhicin in nimankii odayaasha ahaa ee saaka halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay gacanta amnigana lagu soo geliyey ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa haddana taliyaha saldhigga iyo degmadu waxay ku wareejiyeen gobolka oo codsaday in halkaas loo soo gudbiyo intaas waa intaas waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro waxaan rabnaa inaan sheegna ka maamulo degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan cid shabaab wadahadal noogula jirtaahi inaysan jirin cid markii hore aan u dirsanay inaysan jirin cid hadda heshiis nooga keentay inaysan jirin shabaab waa cadow dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin cid wadahadal noola soo gashay horay uma jirto cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto nimanka odayaasha iyagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen ciidankuna waa soo qabteen iyadoo oon dadna nooga dhiman caadifad iyo dhibaatana aysan dhicin haddana saldhigga ayay maaragtay ku xiran yihiin sidaas ayaana lagu sii wareejiyey waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakaraya inay nimanka khawaarijta ah ay wadahadal iyo la galaan waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday waqtigaas waa dhammaaday yaan lagu kadsoomin yaanan lagu ceeboobin waxaan kaloo rabaa inaan ummadda soomaaliyeed oo beryahan dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodayay inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan iyagana fariin halkaa uga dirno waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto arrintaasi waxa weeye been bay ahayd haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiiggu ku daadan laguma qabteen dadka iyagaa mataqaanaa farmuuqay iyagaa mataqaanaa dhibaatadooda iyo wuxooda diiday inay mataqaanaa ay la soo dhex galaan iyagaa nagala shaqeeyey waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey iyadoon dhiiggu daadanin inaan barnaamijka ka shaqayno oo aan dhammayno marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaal intii wanaag nagala shaqeeyday oo dhan waa mahadsan yihiin hadda gacan ammaan ay ku jiraan annaga gacanta ku hayna laakiin goobaha sharciyada ayaan geyn doonaa hadduu ilaah idmo ku wareejin doonaa halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaa hadduu ilaah idmo cabdiqani boos s b c ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed